shirkadda isgaarsiinta Somtel xaflad ay garow ku qabatay waxay ku soo bandhigtay gaari oo ku guuleystay qof ka mid ah macaamiisheeda barnaamijka ay ugu magac dareen Saami Celin oo ay ku tartamaan dadka ku xiran shirkadda Somtel. Faahfaahinta warkaasi waxaa garow noogu diyaarshay Axmed Sheekeye. Shirkadda isgaarsiinta Somtel munaasabadan ay ku qabatay magaalada Garoow waxay ku soo bandhigaysay gaariga labaad ee nooca raaxada ah oo ay ku guuleysatay mid ka mid ah macaamiisha shirkadda, kaas oo ka mid ahaa gawaarida shirkaddu ku bixinaysay barnaamijka samicelinta bulshada ama ka mid ahaa saddexdii gaari ay shirkaddu soo bandhigaysay macaamiisheeda inay ku tartamaan. Waxaana gaariga labaad ee shirkaddu soo bandhigtay ku guuleystay gabar lagu magacaabo Xabiibe Cabdicasiis Maxamed oo joogta deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Maamulaha ganacsiga Puntland shirkadda Somtel, Maxamed Duubane, ayaa sheegay in barnaamijka samicelinta bulshada ee shirkadda Somtel ay dhowaan soo kordhisay in uu bulshada Puntland ka taageeray dhinacyo badan oo baahi ay ka qabeen. Barnaamijka samicelinta bulshadu wuxuu jirsaday 14 bilood. Sanadiyo 2 bilood buu jirsaday. Waxa maragma doonta ah in barnaamijkani uu saaciday dadka u baahnaa saacidaada. Haddaan tusaale idiin soo qaato, waxaa jirtay gabar joogtay Sanaag, rajii agoon ahayd, jaamacadda culumta caafimaadka Boosaasana dhigan jirtay, baahi u qabtay laptop, iyadoo Sanaag joogtay nasiibkeedu waxay ku heshay laptopadii la dhigay mid ka mid ah. Isku soo wada duub, shirkadda Somtel waxay aad ugu qanacsan tahay sida macaamiisheeda sharafta leh ay barnaamijka uga qayb qaadanayaan. Waxay sidoo kale to shirkadda Somtel idin ballan qaadaysaa intii ay jirto shirkadda Somtel in barnaamijka samicelinta bulshada uu socon doono. Maanta waxaan u maleynayaa meesha laga soo bilaabay waa ujeedin flash bay ahayd. Gaari baa la marayaa, waxaanu diyaar u nahay diyaaradaha khaaska ah ee jetka ah haddii nala gasho inaan idin keenayna insha Allah. Dadkii ka qayb galay munaasabadda oo isugu jiray haween dhalinyaro qurbojoog iyo ganacsato ayaa shirkadda Somtel ku amaanay adeegyada kala duwan ee bulshada u soo kordhisay. Somtel lama ilaawi karo, waxa weeye dadka shacabkeeda ah, waxa weeye waa u roon tahay. Somtel horukac weyn bay shacabkeeda u samaysay, waxay u samaysay naxariis badan, waxay u samaysay taakulayn badan. Shirkadda Somtel iyo shirkadaha la midka oo serviskan soo kordhiyey waxay sahleen dadka inay quluubtooda soo jiitaan ay waddanka dadka ku khasbaan, qofku waddanka inuu u hiloobo jeclaado halkaasaan jooga. Waxaad arkaysaa Garoowe dhowaan ka hor ma jirin in meelad shaah laga cabo aad khad internet ka hesho. Ma jirin in dugsi sare ama iskuul ardayda dhiganaysa ay available u helaan inay internet isticmaali karayaan. Jaamacadaha warkooda wada iyagu oo ardayda jaamacaduhu ma jirin runtii, iyagana sidaasi la mid ah. Waxaan isleeyahay khadka internetku wuxuu ahaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Puntland looga baahnaa. Maamulaha shirkadda Somtel gobolka Nugaal Axmed Darmaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ugu guuleystay gaarigii labaad. Shirkadda Somtel caawa waxa ugu guuleystay gaarigii shirkaddu miiska inoo saadhay lambarkan 0 39 389 waxaa la yidhaahdaa waa gabar. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Xabiibe Cabdicasiis Maxamed Sheekh, waxay ku nooshahay Bacaadweyn. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Mawlid Abuukar Abkey oo soo xiray munaasabadda ayaa shirkadda uga mahadceliyay barnaamijyada ay bulshada u soo kordhinayso. Shirkadda Somtel waxyaabaha la taabtaanka oo halkan ka muuqda dhiirigelinta haweenka iyo dhallinyaradaba aad bay ugu mahadsan tahay. Run ahaanti waxa ay tahay barnaamijkan samicelinta bulshada keliya maahane, Somtel waxaan leenahay qaybaha kale ee arrimaha bulshada inay ka qayb qaataan. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC Garoowe.